waxa xasuusinayna inaynu ka hor nidaamka ilaalinno ciidanka idin ag jooga ee idin ilaalinaya inaan lagu aflagaadoonin inaan cidnaba lagu aflagaadoonin inaan ciidanka la riixriixin inaan la taataabin ina kuraynu dhegaysanno arrinkan maanta mudaaharaadkan horta gas ma aha sharci darro ma aha dastuurka qaranka somaliland ayay ku runsan tahay ciddii muwaadiniina ee tabasho qabta inay si milgane oo nabadgelyane oo ixtiraam leh ay u mudaaharaado waxaan kaloo halkan idin xasuusinayaa xageebaan laga mudaaharaadaa xageebaanse laga mudaaharaadin waxaa laga mudaaharaadaa meel dimuqraadiyadi jirto oo sharci jiro oo baarlamaan la doortay jiro oo madaxweyne la doortay jiro oo dad ilbixihii ay joogaan oo afka lagu wada hadlo waxaan laga mudaaharaadin meel kaledii faliya jiro oo aan sharci jirin oo aan baarlamaan jirin alxamdulilaahi inaku saaka intaaba waynu leenahay madaxweyneheenna waa la doortay baarlamaanka waa la doortay distoorka idinka ansixiyey haddii aad dhinaca midigta iga xigta aa eegtaan halka maanta wasaaradda daakhiliga inoo ah waa halkii uu maamulka gobolka hargeysa fadhihi jiray waa halkii laga xukumay xamaalaha malka gurguro iyadoon markhaati loo eegin iyadoon maxkamad la eegin maanta waxaynu mudaaharaadaynaa annaku aanu marti ku nahay ururka qaran aanu mudaaharaadka kala qayb gelaynaa saaka ay burco uga socotaa xadhigga siyaasiyiinta mandheere ku xidhan maxamed cabdi jaboose maxamed xaashi iyo jamaal cayse intaa waxaynu leenahay inakaan isku buuqaynin inakoon isku qaylinaynin guddi dhexdhexaadin baa gashay ninka madaxda ah adeeseer waxaa loo doortaa markay qaranka tanadiisu ciin daaqdo marka ay dhibi ku dhacdo markay arrimuhu adkaadaan inuu isagu noqdo baadadii booladaha boolalka u baahan in la xidhxidhana xidhxidhayay kuwa u baahan in la furfurana furfurayay isagu qaranka dhexdhexaadinayay isagu meel dhexe taagan saaka madaxweyneheenna waxaynu ka codsanaynaa madaxweyne la doortay baa tahay madaxweynihii qarankanaa tahay soomaali waxa afka soomaaliga ah ku hadla cirka kama inaan soo dhicina waxaynu ka mid ahay kutay jamhuuriyaddii soomaaliya maxaynu goosannay maxaa loo dagaalamay maxay maka durduro xabaaruhu ugu jiraan waxa weeye nin keligii taliyey askari amray yidhi kana toogo kana xid kana ku kaadi kana cadaabta u dir marka waxaan leenahay qaranka somalilan dhibaatada maanta taalla waxa weeye sharci darada madaxweynaha waxaynu leenahay oo ka codsanaynaa iyadoo milgale iyadoo haybaddeeda leh isagoo haybaddiisa leh iyadoo aanay dhibi dhicin yaanay qarankan maanta mishkiladii ku noqonin arrinka xabsiga siyaasiga ah ee sharci darada laysu xiray inakoo sharciga ku taagan halkan mudaaharaadku markuu dhammaado halkan uu ku eg yahay boodhadkiina caadi baa u qaadanaysaan magaalada caadi baa loo gelayaa mudaaharaadka waa lasoo qortay sharciga inoo fasaxaya halkan markuu ku dhammaado dad caadi oo magaalada joogtaynu nahay waxa aan kaga baxayaa waxaan kusoo gabagabaynayaa caado la daatayba dabadood la qabay saaka bilaaya inama haysato isma hayno isma inaan jirin warqada doorashada sanduuqaynu wax ku kala helaynaa sharci baynu leenahay madaxweyne ha noqonin qofka ugu horreeya ee sharciga burburiyey waxaan leenahay balaaya inama haysato adiga sharaf kuu tahay adiga haybad kuu tahay qaranka intii dirmageyda lahaa ceerigaabo ilaa iyo awdal waxaa madaxweynaha laga soo codsaday inuu raggaas sii daayo guddigii dhexdhexaadka ahayd ee culimada inoogu waaweyn aqoonyahanka inoogu waaweyn
abwaaninta caalamka oo dhan aynu leenahay adhaw iyo gaariyayo madaxweynaha intaasaa laga codsaday. Waxaan leenahay madaxweyne aqbal, waxaan leenahay madaxweyne arrinkaasi halkaa ha ku ekaado, halkaa ha ku xidmo. qaranku qaran walaalo, jamcaha isqabsado ha noqoto. Soomaaliland midnimo ay u baahan tahay, ha midowdo dadweyne idinkuna nidaamka. ugu dambeyn waxaa isu soo baxaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga kulmiye axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo si qoto dheer uga waramay caburinta iyo cagajugleyntu waxa ay dhasho. waxaanu yidhi guddoomiye axmed siilaanyo, waxayna tahay anigu runtii maanta halkan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo walaalaha iyo xubnaha iyo taageerayaasha ururka qaran iyo shacbi weynaha hargeysa oo dhan. haddaanu xisbiga kulmiye nahay iyo taageerayaasha iyo shacbi weynahana inaanu kala soo qayb galo halka, farxad weyn bay maanta ay tahay maadaama aanu meesha marti ku ahayn annagu hawshan abaabulkeeda iyo gacanta qabashadeeda iyo hogaaminteeda waxaa lahaa ururka qaran iyo mas-uuliinta lahaa. haddii aanu shacbi weynaha nahayna farxad weyn bay noo keenaan ka soo qayb galno. hadalladii walaaladayga hore yidhaahdeen ayaan ku logan ku wada raacsanahay. marka ugu horeysa, marka banaanbax la yidhaahdo waa wax aynu sharci iyo dastuur iyo xaq u leenahay weeyaan, cidna inaga qaadi kara haddii aynu shacbi weynaha reer Soomaaliland nahay. waynu aragnaa dalkan iyo dadkani waa kaynu soo halgannay, dhibaato lama rabno. nabadgelyo darre la iman mayno. ciidanka ina ag jooga ee innaga ina ilaalinaya ee nabadgelyada ilaalinaya sidii raggi horeba u yidhaahdeen gacan baynu siinaynaa, nabadgelyada ilaalinaynaa, dalkeenaynu dhowraynaa, danaheenaynu dhowraynaa, maslaxaddeenaynu dhowraynaa. laakiin hadalka haddii siduu yahay aan loo sheegin wax weyn baa ka dhiman. waxa weeye maanta waxaa xidhan oo xurriyadoodii laga qaaday dad waaweyn oo sharaf huwan oo magac leh oo ummaddan usoo halgamay oo haddii bani aadamku uu diyo dalkaasi dad qiimaynayo uu maanta taallayo kuwan oo kale iyagoo nool u samayn lahaa ayaa maanta xabsiga caayo dhan loo taxaabay. kuwa u taxaabayna waa kuwa aynu garanayna waxay yihiin. weliba anigu waxaan qabaa hadday maanta isleeyihiin shacbi weynahaasaa ka baxsanaysaan ama esana baan meelaan ku liqaasana hadday isleeyihiin hadday odhan lahayn sabadiin oo qowl baa kuu noqda lagugu dili doon. way nagu jitaabinayaan haddii ay taasi maanta ku socotana way gelaysaa way gaarayaan halkaa. waxaanu leenahay ummadda reer Soomaaliland haddaan lahay iyo shacbi weynaha reer Soomaaliland ka yeeli mayno mana ogolin shacbigan iyo dalkan iyo ummaddani waa tii loo soo halgamay, waa tii loo soo halgamay. mana ogolin in dadka caynkaas ay ku dhacday, ma ogolin. nabadgelyaanu burburinaynaa maaha, xumaan baanu samaynaynaa maaha, distoor baa la jabinayaa maaha, sharci baa la jabinayaa midna maaha. iyagaa sharciga jabiyey, iyagaa distoorka jabiyey, iyagaa mid walba jabiyey. sidii la sheegay anigu waxaan ka mid ahaa madaxdii loo yeedhay ee ergo ay dawladdu yeeshay oo madaxweynuhu yeelay oo kuligaya yeelay oo xisaabtu yeeshay oo golaha wakiiladu yeelay oo guurtigu yeeshay cayaantii ummaddii halka laga warramayo dhumay suukaa yeedabahay waxaa la wixii aanu ku talino ee dhexdhexaada ee ummadda iyo dalka ayaad u dara ma ogoshin mise ma ogolidin. waanu ogolahay baanu nidhi ergadii xukun bay xukuntay, xukunkaa irday yaa diiday yaa diiday yaa kahor yimid. waxa aanu leenahay waayahay waxa aanu leenahay soo gaabay baa layidhi dad oran baa hadlaya. waxaanu leenahay dadka waa in xurriyadoodii iyadoo taanba bulshada loo soo ceshaa oo xaqoodii loo soo ceshaa. ummadda intaa waa ka istaaylaan
شعوينا حتى أن يلقى سأرتاجنا شبه حلو تاجرنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.